wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay nabigeena maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa tilmaamay in cidna aysan wax u dhibaynin aflagaadada suubanaheena maxamed maanta kale waxay noo tahay maalintii reer madiina nabi maxamed uu soo gaaray salawaatullaahi wasalaamu calayh طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المداعي جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين فرحة داس ما لين تاسو كلين وطهي وحن روائنا المناسبة دا وقفا ايديستو عد كستا نبي محمد انا وحود بتاسكو دايدا وحبا كما دي بكرتو ولقو دي هجران ساحر كذاب اكو تلمام هجران بين لو أول بس حرة هي كتل ما مجرن فعلا يقدر يجرن وحمنا كما تري جرنين إلها ككافجر سبحانه وتعالى وزير عمر علي رابلة أي كوبا قي إن لوم يدوب كشقين تأمن جود الدلكة يسقون لنا عكلا شيء إن دلكة أوصل أبهنين إن لا وقف يوحي لمده أي ما مولان فكرة دودنا يكوه جاميان برشيد الصوماليات وإن عند دسكو حيران النغنا دولة دودة تاجرة كدم بيا madaxdooda iyo ruuxadooda taageera mashayixdooda taageera taladooda u nuglaada dalkaana wuxuu u baahan samata bixin u baahan yahay yaa laga samata bixinaya khawaarijta laga samata bixinaya dalkayna ku soo duushay dhibaatooyinka ka wada laga harsala yahay laga hooyala yahay in loo midoobo ayaa loo baahan yahay ee boqolaal anba kumanaan shakhsi kali hukuma filna walaalayaal nin dhibta laba ma dhibta la yiri intaani hal mar haday dhaqaaqdaahay maalinba wadankayna isla joogmayna nimankaasi anaga awood aan leena waa inaan aqoonsana waa inaan noqonin aktariya aqaliyo hoggaaminaysa waa inaan noqonin dad yar fara ku tirisa afar qof waa inaysan hoggaaminin waxay rabaan naga sameysanin Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar sallu ala muhtar Allahumma salli ala Muhammad rasul mara qorayar ee mara madow milif madow lagu xiraahay dalkaan calan u naqamaayo diintiisana ka turjumi maayo Adi Majid Abdirahmaan Majid Yare Radio Television City Muqdisho